السلام عليكم ولالها كحرين كنال كينان ما انتو حين يسو كوبيد قودمر يفلقين كوبون كسامينينا لغانها بران نفتادا واي قرتي قرار هاقرون محمد هرموغي إنغو آنو حركك قادين بوغا يمعني هيسا قفكي اوباهانين واخرين وغوتك دونو بوغا قدي هيسا واي هاي هرتي آنو مهانقا نفتايدا او دورتي بوغانين اخردو بشان صدحاد سيدو كلانا كدورتي بوغاك بدن او قرشي سننان اخريو سندكن قدي هيسا ان شاء الله او آن راهدو مهد سند نفتايداي سيدو كلاو حانو مهد علين ايا قفكي اي دوري ينسو هديي بوغان قيمهاله وحان لاي هاي أبالكاغو تشانو و أكسوني انتا كدب بوغان برا نفتادا وحوكا كوبين هاي كوبية طوان عطب بالال كيسونا و بغول يلبية صدن بال اما حاشدود وابوغ يرا تايدا إيدا معينها كود احترا و علوسي هاي سيدو كلا وابوغ يرا وصوفتي اه و آنا دوغانين حلقا عدم ميسي يبالكا عدمرا يصمدنا وحو سيقو دوقو سيادا لنيرادا هبلها دومركا اما هاوينكا داكستو ايهين با رجع أما إن مدنى وحو قولي هاي فايدة هاي نفهمان سيكولاتشية دا دمركا سيدو إلا هاي وأبوري هابدا قندودا دبي عدهو دا قودة يكسي ميهين يسيدي دين تينا صوباني وحوستي ونو ما موستي هاوينكا هادي عينو ستو سيسو دلتاقنو قار كميدا عطبية دا بوغة وحا كميدا إسلاماركان آنقا هان آدي سوچيتي فايدة بدنا عنك هلي عطبك أفراد يا شخصية دا وحانو لي هاي shakhsiyadu waa dabeecad tayale oo gooni u ah qofka oo kaga gadisan yahay dadka kale ee Ilaahay ku dhaxabuuray qofka shakhsiyadu waa habka aad u dhaqanto tayada dabeecadaha kuu gaarka ah habka aad u fikirto waa habka aad u xudareento shakhsiyadu nus waa u dhalasho nusna waa waxaad ka dhaxashay waayo aragnimada nolosha meesha aad ku soo kortay iyo qaabka aad u soo kortay gabdhuhu ama habluhu magac iyo muuqaad dumar way ka wada siman yihiin laakiin isku shakhsiyad ma aha gabadh waliba waxay leedahay shakhsiyad iyo karti u gooni ah sidaa darteed waxay u baahan tahay inay ogaato nooca shakhsiyadeed ee ay tahay shakhsiyadaha waxa la dhahaa waxay u kala baxaan 16 nooc waxaas lagu soo koobaa oo ay hoos yimaadaan 4 nooc waxaan kala yihiin shakhsiyadda koobaad gabdhaha leh shakhsiyadda hawlkarnimada waa nooc shakhsiyad jecel mas'uuliyadda iyo nidaamka waa shakhsiyad jecel inay dhameystiran yihiin alla ayaa dhameystirane waxay ku fiican yihiin maamulka hoggaaminta iyo kala habaynta waa shakhsiyad jecel nolol heerkeedu sareeyo waa shakhsiyad nafta ku huraysa haddii ay siday wax u rabtay loo sameyn waayana niyad jabaysa waxay jecel yihiin in amarkoodu horumaro oo la raaco mararka qaarna ku madaxdayga in la hirgeliyo shaqada ay rabaan in la qabto waa shakhsiyad hawlkar ah oo wax qabad leh waa daacad deggan ku dhageysata caawisa ah wax qabad leh taxaddar leh walwal badan leh wax qaldama ama in lagu qaldamana ma jecla nooca shakhsiyadda labaad gabdhaha leh shakhsiyadda bulshaawinimada waa nooc shakhsiyad jecel bulshaawinimada oo firfircoon waxay ku fiican yihiin bulshada waa shakhsiyad jecel xorriyadda farshaxanka oo ka dhex muuqda mujtamaca waa shakhsiyad dhiirran oo sheeko badan oo aan marnaba lagu agcaajisaynin waxay la qabsadaan jawiga hadba siduu yahay haddii uu kacsan yahay iyo haddii uu deggan yahayba waa shakhsiyad xiise iyo xamaasad badan oo jecel inay ku tiirsanaadaan dadka waa shakhsiyad haddii ay waayaan siday wax u rabeen si dhaqso ah ku niyad jaba dad kale shakhsiyadani waxay jecel yihiin inay qanciyaan baahida naftooda waa bulshaawi niyad fiican hadaf leh saameyn leh faraxsan hal abuur leh dhiirran isku kalsoon shaqo yar isla markaana dadaal bixisa shakhsiyadda nooca saddexaad gabdhaha leh shakhsiyadda kartida waa nooc shakhsiyad leh hal abuur horumarka dadka iyo wax soo saarka jecel waa nooc shakhsiyad jecel dhiirigelinta dadka iyo isku xidhnaanta waa shakhsiyad leh aragti dheer waxay arkaan wax aanay dadku arkin waa shakhsiyad dadka soo dhaweysa waa shakhsiyad gabdhaha ka duwan oo ay gaar u yihiin dooxa labiska iyo hal abuurku waa shakhsiyad jacayl badan waa shakhsiyad la isku aamini karo oo lagu kalsoonaan karo waa shakhsiyad xal u helidda ku fiican waa shakhsiyad ka fogaata khilaafka waa shakhsiyad danteeda ka horumarsa tan qoyskeeda waa shakhsiyad hal waji leh oo aan isbedbedel lahayn waa shakhsiyad go'aan qaadashada aad uga fikirta waa nabadoonad hal abuur leh qalbi wanaagsan dulqaad badan dareen damqasho leh dhiirran wada shaqayn leh kalsooni leh aaminaad leh ka fiirsasho leh isla weyni aan lahayn qunyar socoda dheeli tiran shaqada kuma fiicna dib u dhigid leh masayr badan tamartana kaydsata
نوع شخصيه افراد شخصيه دراعات اه اما جيسيد اه waa shakhsiyad jecel aqoon iyo awood wax soo saar leh waa shakhsiyad jecel horumarka oo hal abuur leh waa shakhsiyad hawlkar ah oo wax qabad leh waa shakhsiyad maal badan jecel kuna fiican abuurida dhamaan ganacsiga waa shakhsiyad dadka aan isku heerka ahayn aan waqti kulumin waa shakhsiyad ku xiran dadka fikirka fiican waa shakhsiyad iska adag oo toosan oo ku dhacdhaceedu uu yar yahay oo go'aan cad waa shakhsiyad kulul oo tanaasulkeedu yar yahay oo madax adag waa shakhsiyad jecel xukunka oo amar bixin badan waxay jecel yihiin inay ogaadaan wax walba haddii aanad fahmin shakhsiyadoodana ma wada shaqayn kartaan waa shakhsiyad horumar leh isku filan hadaf leh go'aan leh karti leh aragti leh toosan waxqabad leh dhaqaale abuur leh xanaaq badan dulqaad yar dareen yar waa yahay cutubkani aniga ahaan xiise gaara buu ii lahaa waxaanan ka dhex arkay shakhsiyadayda iyo shakhsiyado kale oo igu xeeran iyagu ay jiraan cutubyo kale oo xiise badan oo dhiganahan ku xusan haddana cutubkan waxaan u doortay inuu yahay cutub tayo ahaan fiican anigana si gaara ii soo jiitay haddaynu intaa kaga tagno cutubka shakhsiyadda aynu dul istaagno si guud cutubyada buuggu dhigayo anigoon doonayn inaan nuxurka ka qaado buugga isla markaana dhowraya xuquuqda iyo xogta ku duugan buugga gudihiisa cutubka koowaad xaawa cutubka labaad riyo qorsheed cutubka saddexaad barashada nafta oo ah cutub aad u xiiso badan faa'iido badanna leh cutubka afaraad shakhsiyadda cutubka shanaad daryeelka nafta isaguna wuxuu ku bari doonaa sidaad naftaada ula dhaqmi lahayd iyo daliilo badan oo muhiima cutubka lixaad maskaxda cutubkan isaguna waa cilmi dhan cutubka toddobaad hormoonka cutubkan hormoonku wuxuu qaadaa dhigayaa hormooniska haweenka iyo xogo badan oo muhiima oo ay tahay inaad ka barato hormoonka haweenka cutubka siddeedaad tamarta dhadiga cutubka sagaalaad hal-abuurka dhadiga cutubka tobnaad guurka dumarka cutubka koob iyo tobnaad qisooyinka haddaba guud ahaan buuggani waa buug wanaagsan oo faa'iido badan leh waana cilmi dhan oo lasoo koobay kaasoo si qoto dheer uga hadlaya guud ahaan dumarka kuna baraya habdhaqankooda caadifadooda hormooniskooda maskaxdooda iyo siday diintu uga hadashay haweenka haddii aynu eegno dhaliilaha buugga anigu si guud wax dhaliila uma hayo marka laga tago qaab qoraalkiisa oo xoogaa meelo yaro khaldani ay ku jiraan gebagabadii waxaan kula talin lahaa dhallinyaradu inay akhriyaan dhiganahan weliba gaar ahaan kuwiina waddankii jooga maadaama uu hadda buuggan waddankii yaallo aad ba u mahadsantihiin nabadgelyo